dhaawac aan waraagsan xarta wadanka la socota ay meel walba joogtaan iyo soo walba aad noo maqleysaan ku soo dhawaada xugii ugu dambeeyay ee Itoobiya qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaal lagu halaagsamay oo ka socda xuduudda u dhaxaysa deegaanka Tigreega iyo Canfarta ciidamada dalka Eritrea oo wada duulaankii ugu adkaa ay ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega oo ay ka mid tahay magaalada Shire, Shareere iyo Aksum iyo Adagreed afayanka TPLF geetaajo reeda oo faraciidood kaga baxsaday ciidamada dalka Eritrea halka warbaahinta qaarkeedna ay sheegayaan in la dhaawacay dhinaca kalena dagaal xoogan ayaa ka socda deegaanka Axmarada iyadoo caasimada deegaanka Axmarada ee Bahardar ay dhaxdeeda ka bilaabatay laguna laayay halkaasi saraakiil sarsare oo ka mid yahay sargaalkii ugu sarreeya ciidamada booliska ee deegaanka Axmarada halka shalaytana la sheegay in gabi ahaanba gacanta lagu dhigay sargaalkii ugu sarreeya jabhada Faano oo u dhaqaaqday xurriyadda deegaanka Axmarada war saxaafadeed ay soo saareen maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku sheegeen in ka badan 100 kun oo qof inay ka soo barakaceen xuduuda ay dagaaladu ka socdaan ee deegaanka Canfarta qurbajoogta deegaanka Canfartana waxay ku baaqayaan in deegaanadooda ay ka baxaan ciidamada Eritrea oo ku sugan xuduuda deegaanka Tigreega iyo Canfarta u dhaxaysa iyadoo cunna yaraan iyo sidoo kale to xaalad aad u adag ay soo wajahday shacabka deegaanka Canfarta waxaan gabi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya waxaana isturi ay ugu sugan saaxiibka daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi daacad u sanow ee aad baad u maasantahay sidoo hadii aynu ku bilowno in dagaal xoogan oo afar jaha ay ciidamada Eritrea iyo ciidamada military ee dalka Itoobiya iskarabsanay ay ku qaadeen deegaanka Tigreega waxaana la sheegay dagaalkii ugu adka abid inuu laba goobood uu ka socdo deegaanka Canfarta xuduuda ay la leeyihiin Tigreega iyo sidoo kale to magaalooyinka waaweyn ee dhaca ee Tigreega dhaca dhinaca xadka dalka Eritrea bal maxaa ugu dambeeyay santaaga waad baad u maasantahay saaxiibada hawada naga la socodana waan salaamaynaa dhamaantood duulaankii ugu xumaa ee waayahanba Soomaali deegaanka Tigreega hayay soo qaadeen ciidamada dalka Eritrea kumanaan shacab ayaana ku barakacay inta badan xuduudaha deegaanka Canfarta iyo gobolka Tigreega ciidanka dalka Eritrea waxay dib ugu yeedheen ciidamadii kaydka ahaa waxayna qorahayaan dhalinyaro badan oo loo dirahay jiidii hore ee dagaalka waxay isku dayayaan in ay qabsadaan magaalooyinka Aksum, Adigreed, Shire, Shareero si ay u galaan magaalada Maqale sida ay xaqiijinayaan ila diblomaasiyadeed oo si weyn ula socdo xaaladda dagaal ee dalka Itoobiya balse ciidamada Tigreega ayaa kala hortagay iska caabin adag iyagoo sheegay in ay sameeyaan horumar dagaal oo ay ku jabiyeen ciidamada Tigreega xaaladda dadka rayidka ah waa mid aad u daran dagaaladana waxay mashaqeeyeen inta badan kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolka Tigreega laga soo bilaabo 4 Agoost markii uu dagaalku dib u bilowday xaaladda bilaadantinimada ee Tigreega waxay ka sii dareysay maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee amxarada iyo maleeshiyaadka faano ayaa sidoo kale qayb ka ah duulaanka ka dhanka ah dagaalyahanada Tigreega ee la doonayo in lagu burburiyo aagaasi ee sidoo kale Santiago dagaal xoogan ayaa ka socdo in xuduuda u dhaxaysa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Tigreega taasoo ay qaadeen ciidamada Eritreanka ah iyo sidoo kale ciidamada military ee Itoobiya oo kaashanaya ciidamada Liyu booliska ee dowlad deegaanka Canfarta waxaana la sheegayaa dagaalka iskaga hor imaadeen labada dhinac in ay waxa weeye wax ay awood iyo tabar iyo taag bahayeen inay isku adeegsadeen ilaa iyo haddana ciidamada Eritreanka iyo kuwa Itoobiya aagaasi duulaanka ku soo qaaday in aysan wax horumar ah ka sameynin dagaalka ay kula jiraan maadaama TPLF ay ku baraarugsanayd in ciidamadaasi ay halkaasii ku soo duuleen dhinaca kalena ay waxa weeye duulaankaasi ay ka warhayeen ee taas ayaana la sheegay in TPLF ay u furtay irid ah in ay si weyn uga hortagaan ciidamadaasi ee sidoo kale Santiago qurbajoogta u dhalatay deegaanka Canfarta oo maanta soo saaray war saxaafadeed waxa ay sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda deegaanka Canfarta ciidamada Eritreanka halkaasi ku sugan iyo dagaalada laga cabsi qabo in halkaasi uu dib uga qarxo iyagoo sheegay haddii ciidamada deegaanka Canfarta soo galay Eritreanka aysan ka bixin aagaasi in iyaguba ay kala hortagi doonaan dagaal iyo iska caabin ka dhana ciidamada aagaasi soo weeraray sidoo kalena Santiago deegaanka Canfarta oo iyagu laftoodu maanta war saxaafadeed soo saaray waxaa lagu sheegay in ciidamada aagaasi ku dagaalamahaya dartood iyo dagaalada halkaasi ka hulaaqahayo inay ku barakaceen in ka badan 107 kun oo qof oo shacab ah oo haga aagaasi ku dhaqnaa ayna ku basbeeleen hantidoodii iyo xoolahoodii dhinaca kalena waxay sheegeen inay soo food saartay cunna yaraan iyo daawo la'aan aad u xoogan iyadoo hay'adaha qaramada midoobay iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay si wada jir ah baaq ugu direen
marka ay nool leexano dhinaca magaalooyinka Shire, Shareero, Aksum, Adigret iyo Agaas oo dhan waxa ka socda dagaal xoogan oo ciidamada Eritreanka iyo TPLF ay iska hor imaanayaan wax hormar ah oo ilaa iyo hadda laga gaareyna ma jirto dhinaca deegaanka amxaarada ciidamada ka soo gudbay magaalada Adigret waxay soo galeen sida la sheegay magaalooyinka Daashan Ziminzon Gonder iyo sidoo kale deegaanada Agaasi ku hareereysan iyadoo ciidamadii Agaasi ku hareereysnaa saaka laga hortagay ciidanka militaryga Ethiopia iyo sidoo kale diyaaradaha helicopterka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan dronka sidoo kale gobolka Waqooyiga Wallo dagaalka kooban ayaa maanta dib ooga qarxay TPLF na waxay sheegtay in Agaasi hormar ballaaran ay ka sameysay halka warbixinada qaarna ay leeyihiin waxa la isla soo galay gudaha magaalada Waldiya sidoo kale deegaanka Humaira oo maalmahani dagaal xoogan uu ka taagnaa laba jeer oo TPLF ay weerar soo qaadeen lagu jabiyay waxa la sheegayaa in dagaalkii uu markale dib ooga qarxay ciidamada TPLF na ay weerarkaas iyagu qaadeen labada dhinaca marka Ethiopia weerar bay haysaa TPLF na weerar bay qaadaysa Eritreankuna xaggooda ayay rabaan in ay ka soo jabiyaan TPLF saddexdan dhinac waxa weeye labada isku dhinaca tahay Ethiopia Eritrea iyo TPLF dhinac gaar ah waxaad moodaa inay mar walba isku dayayaan sidii qolo walba ay qolada kale u jabin lahayd maadaama fursadaha ay haystaan hadda ay aad u kooban tahay oo TPLF na ay u gaabis ka yahay shidaalkii iyo sidoo kale cunadii iyo waxyaabihii aasaasiga ah ee dagaalkan ay ku gali lahaayeen dhinaca kalena shacabka Tigreega ee lagu abaabuli lahaa dowladda Ethiopia Eritreana ay la kulmahayeen cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka ayna u dambeysay dowladda Jarmalka oo maanta sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda dagaal ee Agaasi ka jirta iyo sidoo kale dagaalada ciidamada ay hayaan sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed oo maanta u hadlay ciidamada militariga Ethiopia waxa uu sheegay in asagana ay si weyn uga walaacsan yihiin dagaalkan sii daba dheeraaday ee u dhexeeya ciidamada militariga Ethiopia TPLF waxa uu intaasi ku daray in ay kala saari laayihiin ilaa iyo hadda shacabka Tigreega iyo sidoo kale fallaagada TPLF ee ku dhex gabanaysa gudaha gobolka Tigreega isagoo sheegay in ciidamadoodu ay guul weyn ka soo hoyeen furimaha dagaalka dhinaca kalena ciidanka Ethiopia yihiin kuwa geesiyaal oo diyaar u ah in Ethiopia ka difaacaan wax kasta oo khalkhal gelinaya dhinaca kalena burbur u horseedahay balse waxa uu sheegay in TPLF xaggooda ciidamada militariga Ethiopia caruurtii yararka ahayd iyo sidoo kale cid kasta ay dabka kusoo gurayaan isagoo baaq u diray shacabka Tigreega sheegayna inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin fallaagada TPLF ee taana uu ku daray in macnaheedu yahay inaysan doonaynin in xasuuqyo ay ka geystaan Agaas iyadoo aad ogtahay shalay in ay warbixin ka soo baxday hay'adaha qaramada midoobay lagu sheegay in xasuuq ba'an ay geysteen ciidamada militariga Ethiopia maleeshiyaadka amxaarada Fano iyo sidoo kale ciidanka dalka Eritrea dhanka kalena dowladda Ethiopia arrintaasi ay beenisay oo ay ku sheegtay inuu yahay war hal dhinac kararan waxa kale daacad uu dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Shire iyo Shareere ee deegaanka Tigreega ama xuduudda u dhaxaysa Tigreega iyo dalka Eritrea waxaa la sheegay in afayeenka TPLF ee Tajo Reda oo farad cididood kaga baxsaday ciidamada Eritrea halka warbaahinada qaarkoodna ay sheegayaan inuu ku dhaawacmay dagaalkaasi maxaa ka jira wararka ka soo baxaya halkaasi iyo afayeenkaasi wax uu soo gaaray Santaaga waad baad u mahadsan tahay inkastoo ay yar tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia iyo sidoo kale dhaawacyada dhimashada iyo qabsashada saraakiisha ciidamada imma in ay soo bandhigaan dhinacyada isku haya mooyaane qoomiyadda amxaarada aktivistayaashooda iyo sidoo kale warbaahintooda ayaa maanta si weyn u warinhaya in oo fara cididood ku baxsaday Gataju Reda afayeenkii TPLF dhinaca kalena uu soo gaadhay dhaawac halisa oo uusan ka kacaynin warkaasi waxa uun keliya hal dhinac weeye oo waxaa sheegahayo warbaahinta qoomiyadda amxaarada wuxuu noqon karaa mid been iyo kutirikuteen iyo siyaasadayn ah waxa uu sidoo kale noqon karaa war rasmi oo xaqiiqa ah dhinaca TPLF wax wara kama soo bixin dowladda Ethiopia arrintaasi ma aysan caddaynin Eritreana warkeedaba iska daa laakiin amxaarada ayaa arrintani si weyn u wadwada oo ku soo celcelinaysa marka santaagow mana beenin karo mana rumayn karo ilaa in uu war ka soo baxo dhinaca TPLF dhinaca dowladda iyo dhinaca Eritreanka mooyaane Waagag, dhinaca kale magaalada Bahardaar xaalad adag ayaa ka taagan baa layidhi shalay waxaa la qabtay horjoogihii ugu sarreeyay jabhadda Fano oo u dhaqaaqda xaaladda shacabka deegaanka Axmaarada dhinaca kale maanta waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada oo lagu dhex dilay weliba magaalada caasimada ee deegaanka Axmaarada ee Bahardaar bal maxay tahay dagaalkan ka dhex bilowday caasimada deegaanka Axmaarada
سنتاجو وسيدا دكتور هيبة دل كان كلي أقوم أكا تليها للدلي يسدوا كلا قبس شدا زمن كساي أو أها مدحي ملشيات كأما كم هذا فانو وحدو جيد بمجال هذا شو الروبيد إن أسبوعي هور للدلي ماير كادي سيدا كلنا سراكيل سرسرة أو كم ده إذا مضى محارة لجود لهي قبل هذا كل الدون دجان كمحارة لنا عكرنا أي بات فانا ضلفت يدوسو سهري سي إن ملتري جيتوبيا أي نبرتبين كهيان ملشيات كفانو كد مركي لولك لقش كي إن قيبة كم ده أي حدير اللي يهين فلاجة تي بي إف سيدا كلا سنتاجو تي بي إف تو وربحنا ده يسوا سهري سي معلمه قدم بيجي وحوها kuwa beer la hawsi iyo sidoo kale soo dhaweysasho iyo in ay san dagaal la galin maleeshiyaad ka faanay ciidamada liyo booliska dowlad deegaanka ee amxaarada waxayna sheegayeen in shacabka amxaarada iyo shacabka tigreegu ay yihiin kuwa wada dhashay walaalo ah isku jinsi ah dhinaca kalena isku deegan iyo isku dal ka soo jeedo muhiimna aysan ahayn in xilligani ay dagaal iska hor yimaadaan ee loo baahan yahay إن نظامك أبي أحمد أي ماشا كوضا توران يضو مال مهاز أي أرنتاسي سعوتي شلعي إذا مدى بوليسكا يفدرال بوليسكا يملتريكوس كاشان هايو قبلها صدحاد مقالة بهردار وحيكا قبتين سمين كاساي وها مدحي مليشيات كفانو إن إصلاح حالينا وحا مقالة بهردار قده هذا الود اللي سنتاقو إن متكم مدى سراكيش أو قصر سرريسا إذا مدى بوليسكا إدهيقان كأم حاردا أو لغو مقعابوه أقواي وحان الله شاقي إن دل كيساي كدن بيين كوح دبلي أه أو هبايسان كواس أو هيب تودا أن لاقونين كدبنا مركي أي ديلين قوبتي وإسكاقا بحسدين إلا إي هدانا دولادة فدرالكا فدرال بوليسكا ملتريقا إذا مدى ليو بوليسكا مليشيات كفانو ما أيسان شاقين سببتا كدن بيسي دل كتليهاس عدد دي شي إيا سببتا كانتاي إن أي كبح صدان مقالادة بهردار مقدي وين إيا كلاشك إيانا كل حابورتي قوميادة أم حاردة لحدة يادة قوميادة أم حاردة يا دولادة فدرالك إيتوبيا وحانا إن وحاوية ماانتا سيوين لسورة دحمرة هيا إن تي بي ألف دلالك قرشايسان أي لقو اللي هذا هاي أو واحد مو داور كاسين ونع دولادة كايمان هايو halka إن دينا عمليشيات كفانو إيا عيدا مدى ليو بوليس كام حاردة إيا شعب كام حاردانا oo warka kasoo baxaya yahay in dawladdu iyadu ay ka dambeysay dilkan marka waxa weeye labada dhinacba waa la isku eedeynaya oo dhinaca qolana waxay leeyeen TPLF hadashay qolana waxay leeyeen waxa hadashay dawladda federaalka qolo kale waxay ku doodeysaa in faano ay ka dambeysay dilka sargaalkan si ay u sii horiyaan xaaladda ka taagan deegaanka amxaarada dhinaca kalena xalay waxa soo baxay warbixin sheegaya inuu isku horimaad u dhaxeeyo ciidanka federal police iyo military Ethiopia iyo sidoo kale إن ملشيات كفانو أين الديدين إن مقالة إن بهردار لغا سوقاضو سمين كساية أو لو سوقاضو مقالة عد سوابا سيهال كاسي محكمة لوغو سارو مركا سنتاقو دلوكن قرشايسان إنتا بادن كرد عاية ديغان كام حارد وحاد مودة كوال لقرشايي وقت اللي قليي سيوين اللوغو سو شقيي إنا يهين بل سيلا يهادا معادا sababta ka dambaysay arintaas iyo wuxuu ku yimaaday halka qaar way qurba joogta amxaarada ka mid ah ay ku doodayaanba in amxaaradu ay dagaalka ka baxdo hubka ay dhigto ayna la heshiyaan TPLF ta aad iyo aad baad u maasan tahay kaasi wuxuu ahaa saaxiibka daacad oo leeyda daahinahay xaaladaha dalka Itoobiya dawadeel hadii aan inii kormaro xaaladda dalka Itoobiya waxay gashay xaaladii abid ugu xumayd iyadoo dagaalkani uu yahay feeskii saddexaad oo dawladda federaalka iyo dhinacyaduba ay doonayaan inuu bidba midka kale to uu ka taqaluso waxaana dalka Itoobiya hadda ka socda dagaalkii ugu adkaa abid sanadihii ugu dambeeyay ee dagaaladu ay ka socdeen gudaha dalka Itoobiya dhinaca kale dawadeyaal dawladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay gabi ahaanba burburin doonto ciidamada tigreega ayna qabsan doonto magaalooyinka waaweyn ee deegaanka tigreega waana mid dagaalka siyaad keenaysa iyadoo ciidamada Eritreaanku ay jahooyin badan weerar kaga soo qaadeen ciidamada Eritrea isla markaana maanta la isku dhax qalanahayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka tigreega ee horey u soo sheegno ay ka mid tahay magaalada Shire iyo Shareere iyo Aksum balse dawadayaal ee ciidamada Eritrea ama ciidamada aan dhahna tigreega ayaa iska caabin xoogan kala hortagay iyadoo dagaaladu ay si weyn u sii xuslaadeen dadka halkaas ku sugan ayaa dhibaato xoogan iyadana ay soo gaadhay waxaa socota say waanwaan iyo qeyladaan ay beesha caalamka iyo qaramada midoobayba ay wadaan oo ay doonayaan in lagu dardargeliyo wada hadalladii tigreega iyo u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Itoobiya dhinaca kale dawadeel dagaalku wuxuu iyadana ka sii adkaanaya xuduudda deegaanka canfarta iyo tigreega u dhaxeysa iyadoo ciidamada Eritrea ay halkaasii weeraro xoogan ay ka wadaan waxaana idin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay dagaalada xoogan ee dhinacyadu ay isku hayaan iyo goobaha lagu dagaalamayo waxaan diirada si xoog ah u saari doonaa in aan
aan helno xogihii ugu dambeeyay iyo dagaalada goobaha ay marayaan iyo mar waliba inaan idin soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo meelaha ee la isku haysto ayaan wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan tan iyo kulantida badawadeel waxaan idin ka tageynaa amaana allah